waxaan ku yidhi weligaa bacad weynaya adoo buurihii kaatay qansax beere ka jirto bal ilaahay kusiiyo hadba baalka istaaga hadba baalka istaaga hadba baalka istaago shabeellowra baraagta biyo kuugu jiraan oo barqadhaam iska raysto xeebtu waa bitajaan oo badda looma dhowaado malaa'igaad ka baqdaaye bacad jiifka agtiisiiyo maraa goof ku barbaaro bari waablow dhaafinoo budbud meel la yidhaahdi afbarwaaqana gaarinoo barbarkaa mudug aadoo bildhangaalkacyo joogay bildhangaalkacyo joogay bildhangaalkacyo joogoo ba'ee waabad ku raagtay ciddi baadiye aadoo ka baxbaad islahayde islahayde baqaa raashin ka qaatoo baabuur saartay alaaboo baasi suuqa u doontoo dawaar baasi la daahoo iboobsi ku canaatayo iboobsii ku canaantoo howlihii bogtay qaaroo barna kuu dhimanaayo caradii labastaa ah labistaa ah caradii labastaa ah oo qabaa cabaar qaatay bajiino weli biibita jooga ka jooga mid balaayo helaa hooshow bartaada yaqaanoo ilbax sheegta bilaashoo bedow tuulo ku mooday ku mooday bakooraddaadi ma taabtay ma taabtay bakooraddaadi maysi sii barateenoo cabitaan bal u keenaya qaylo dhar ma bilaabay ma bilaabay qaylo dhar ma bilaabo barafkii ma ku diidoo ma yidhi soo beddelnaag haye ayadoo bulxamayso bal maasagaa bixinaya muxuu iga baqiila lacagtu bec ma yaqaana baalidii daldalaysa shaxbigaysa ma keenta shaaxbigaysa ma keentay shaaxbigaysa ma keento koobka iga bannaa iyo baqbaqdii ma ku cayso xishood ma iskala buustay xishood ma iskala buustay xishood ma iskala buusto gurhaan baadna lahaydo maansadaad ubad weeyo gabaygaad ku bacnayde inta baydad ka sheegtay ninku waa murtibolio sugaanta u bogaaye u bogaaye ina kembar iyo xoogla balbalkaa ma gujiida gujiida balbalkaa ma gujiido asagoon bixin shaaxi gabadhii ma ku booday ma ku booday adna waad ka bogtaayo baga ma uga dhaqaaqday baga ma ugu dhaqaaqday kabar jingad ku beegan oo habar buurari joogto bidhaantiina arkaysay warya hoy baashii iyo baaqigii shalay keenaya intay buuq daldalaysay daldalaysay marduufkii ma la booda badhaystahan lacagtiisu ma badnay heblaqaale anaa soo bitinaa iyo baala xoogta adlaho shilin uusan ku beelin bacdhan ma uga jilaabto basarkaa ma la yaabtay basarkaa ma la yaabtay basarkaa ma la yaabto basarkaa ma la yaabto dabadeetana buush xumoo labado barkimood iyo sali baaba ayaa loo mid kaleeta bakeeri iyo falaas biira ku hayso mirqaan ma u barraxdeenoo sidii geel bacrin jooga camankii ma la buurtay qashin weel laga buuxshay qashin weel laga buuxshay camar waa beled weyn iyo magaalooyinka booqiyo ma ku saaray baleeno adna bayr ma lahayna baaqiisii ma ka yeesho warkii waagu bidhaamay ayroboorka ushaako ayr baleen ma ka raacdo muqdisho bartankeediiyo ma ku keentay banaadir ma ku keentay banaadir baabulayshanka joogiyo ma la yaabtay bakaaro laamigii ma biqlaysay ma biqlaysay laamigii warba jaafta ka leexiya basku yuusan ku jiirin ummaddii budlinaysay maysu kaa bedeleen haye ummaddii budlinaysay maysu kaa bedeleen boolis maysku dhacdeenoo sidii jiir bisad eegay afar luuq ma ka booda ma ka booda afar luuq afar luuq ma ka booda askartii baqanaysay mid bastoolad ku gaadiyo bumbatuur ma ku mooda baas ma kaa dabageysta baas ilaahay mooseew haye baas ma kaa dabageyso ma ku baal marshayeeboo adigoo bardadaayoo rabbigaa ku badbaadshay xaafadaad bahtihiinoo balaagsii ku agtaalla barbar ma isugu tuurtay barbar ma isugu tuurtay aye bismi illaahi araxmaani araxiim bismi illaahi may bilaayan roob haydi aan hela may bilaayan nool haydi may bilaayan dareer haydi baas bale argaamay mayha afadaada bilaandiya goradaas baskaxkiidaasi isku bagtiidii bismi illaahi araxmaan arliyaabdana lanku walay dhibaatay hamari eeleen may islahaa lankun may laf yoonay lud antirenya lanka antaas rafaad ee hamari baas tar geli isiikii boodikii haafadaris ee waa iska dhahridi war may hannoolaydi aan hel dhib nool warbahayday haddaad tirayso magabay baad ka wadaa mise waxaad ka wadaa wax kale war hadda gobiya ay dhegayso inni aw dogonnimi koobadatay ma gabyaysaa iya ha ha gabay jaabuur ee waa gabya jaabuuriskatadara iska dheelitilere iska dheelitira leeray han gubiya dhegantayriya may leeray may leeray eelkadhii arshay inteerne afarta gobli ideeye oo gobsadii isku dhimay araw abakaar shuuko le eeldiisaa gadamaasa ubakoriyeen ariir malka dhaafa oo ajuuse ubakoriyeen awlaad malanka tabaaw abakaar shuuko le eeldiisaa warya he warya
مثلك إلى على لهوري ماذا نيو؟ وا ما إلى لهور كوي وا أنا لا كوي يا كوي كورونا ما جابر بنتين أيه إذا جايز تنتين أرتيا دكتور ودي دعاه تيجا ما هل جالس بنقصو كوي يا يا نسيب بنتي ورا أنا كم دايت كرت ورا وا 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 سانكا كوكا لا وانا هاد ما يد وريا أنا وا إزاك ما دي إزاك نور وها وا دفر أي تيجا كرت أرب بنانك نجاي كرت بنانك أرب بنانك نجاي وا كير